إن كبدن بقول يكون تنارتي أو كاكا غان شبيي إلا أفر كل يدو دو كلا دوان أو كميدا كل يدها جامعة دقل إسي مقالة برعو ياسا كشادو إن لقو قدون سيي هوتيل عقالة مقالة برعو مناسبة بلاران أو سيهر سلا لوسو أغاسي ميون لقو قبطي هوتيل عقال أيي كسو قيب قلين مدحوينها جمهورية السومالي لان مدن أحمد محمد محمود سيلايو حبنا وسير راه أو كترسن حكومة ديسا أغاسي ميال حل بانا كم سعودي قال يا شجور تدي يا وكيل لذا إن كم إذا حل بانا قال هديكان كم ماير كم قال هذا برعو برا سابك قبل كتقدر قدون كواح برا شذا يا قبل كا مسؤولين تجمع عدد جلس إهر قبل إهر قرن أرضي والدين يا مرت شرف كلو هذا ترى بدن وغري وحال كاسي كاد لي قدومي ها قودا جامعة ها قلس دكتور سعيد أحمد حسن يا قدومي ها جامعة ها قلس قيبتي دبرعو إيه ولبا حبن كم إذا مسؤولين تجامعة دا قلس وحين فافاين كبحيين ترى دا أرضي دا سند كان كقلن شبسي جامعة دا قلس قيبتي دا قول كتغنى وحين سيدوك لك وربحيين مرحلة دي هاي سومر تي جامعة دا إيه ميلا دا جامعة دا وحي آدو أمانا إن قول كتغنى إيه بلشديسة إيه قو حسي إن قول كتغنى ها تنسو جيستي دين عهورو مركة إيه وحبراشة دا إسلام رقاسنا وها قول الذي اغو ترادة بدنا لنا عتاريبتا بلسه وقت يدا ادن بيي اما دور كالسنة دا ادن بيي حكومة داني ترادة هايسي وقبل كان كو يرادي لنا عتاريبتا اهي ما اهرتو مقالة براكي سوي وايو وحا برعو اللقوه الشيية اما الهي لقبر يا بدنا والهلا انا رهير قرعانا وايو تعليم سوما اللان لقبر تتيوز الرئيسي نستيوز قبرعان كبرت هل كانوا ها برعو بلاسة مالن تان مدحوينها لبدي كوني تضبطي كوي دي اي انا لمدن احمد هداد مدحوينة نقطوه محاد ابن الله وحقولي لي وحن دوني انا مقع كتو مقع انا كتو مقع لمدن مدحوينة واد كتك تي واد حيسا وما نانفرا وحن انفرا مي انا نوطن كوحتر رو شارعاتك وحتر بغي انا نوطن كينا مجد تقلس سيدة هونتا عبد الله فضل باي مرخاتية إن البليسكي بلاش كبري جري أو مانتا هوغانة البليسك رجل الله شقايا أي كل اسكسو ولا طالب جبية جامعة البليس محاكا سوى بلاغتي يسكول ير ومرعا لسدي مرتي دابانا كولاك سوبة دلي ومتوكي تيسا يا ميسا والعا وزيدة ملاغتويرا حس حاج حالحاس مرتي كولاكا aanu gaarsiinay halkii la doonayay waxaan ku jirnay jeeraha jaamacad haddii waxaan ogaanay in maanta magaalada Burcaan u baahan tahay jaamacad qaanamada si loo eego dhiirigelinta iyo in ay ardaydu wax bartaan waxyaabaha number 1 oo madaxweynuhu waxa weeye markii lagu doortay oo dalka oo dhani rajo soo gashay oo la yiri maanta waa la soo wada noqonayaa iyo la sii socdo قالي شبنتي هرقيسة ما انترينو نغلا سوق ايب قالو قالي شبنتي شارع عدد قولي سيبر عو هم بل يو ايان لأي مدح ويني وانا اتكم عاصلتا كلمات باهم كدر ايا هنتي دادكو مركي بالغشة كي يعني تاني انتي نوليه بالغشة كي هاو شاين تالليك هدان عبد الحكيم محمد عبد الله قابان وانو قولي سبر عو كشاقين ان ماي قابصونتين runtii isagoo yar oo 17 jir ah uu bilaabay wixii khayrkii taariibeen 20 sanadood uu dadka reer Burco wax barayay hambal yaa leh gudoomiyaha golis Burco Cabdi Xakiim Maxamed Cabdullaahi waxaan ku gabagabeynayaa hadalkayga been fakatay runima gaadhaba la yiri dadku markay Burco maqlaan meel dadkii ka tahriibay oo dhalinyaradii ka tagtay oo qaybsan oo aan waxba ka soo bixin baa suuqa u gashay waa propaganda waa lagu celceliyay waxaan leeyahay oo xitaa dadkii dabadda uu gaadhay waxaan leeyahay dadka islahaa Burco jaamacada kama jiraan wax lagama barto kaala ay arka u baxa maanta halkan fadhiya ee goli soo saartay waxaan leeyahay dadkii lahaa Burco kubadda ma wada ciyaartaa kaala isla wada ciyaaraa waxbarashada arka waxaan leeyahay dadkii lahaa Burco
برعوي بقالوك كلو كهديو كالايا أركا قروحنا قيمها يا قايها ما أنت هلكن فديا من مدن شرفا يهرو مركن يهوناك ما أنت برعاك مغلا هنبليو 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 وعيوبنا الكاسكاد لي برصاب كقبل كتوق لي رحمة عمر حاج عبد الله يحمرشي ما يرك مقالة برعو محمد مراد يحبنا كلو ترى بدن وحين الدمان تود هنبليو يين بقول يو كتوكار دي ما أنت كقدين شبيه كام عدد قلس قيبته ذا برعو iyagu ilaahay uga bariyeen oo ku anfaco aqoontaas ay barteen kuna dardaaray inay aqoontaas ugu faa'iideeyaan dadka iyo dalka reer Soomaaliland maayirka magaalada Burco ayaa isagu si gaar ah uga hadlay arrimo ku saabsan horumarka ay xukuumadani fulisay waqtigii ay xukuumadani jirtay aanu maahmaahyo iyo tusaalo inuu soo qaatay dad uu sheegay in ay had iyo jeer ka soo horjeedaan wanaaga kana soo horjeedaan xumaanta oo wax laala iyo waxay doonayaan aan la garanayn ayuu yiri baan idinku mahadcelinayaa sida fiican ee runtii aad waqtiga dheer u soo dadaalayseen insha Allah bismillaah taala waxa la idinka baahan yahay waxa la idinka baahan yahay ardayay inaad muruqiini iyo maskaxdiini fareeshka ahay aad gobolka iyo dalka guud ahaantiinaba aad dib wax ugu soo celisaan jiray dhagaray wax maqab warno caaradnimada iyo dunidu waa kaano intaas goormay qalin jabis oo burca ka qalin jabis mee hore u jirtay 150 arday oo maalin kaliya jaamacad ka qalin jabis mee hore u jirtay inkastoo loo baaqo loo horseedo barwaaqo idinka yaqaana wixii ku xigi jiray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siinaa ayaa ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa hambalyeeyay 150 arday ka qalin jabiyay jaamacadda Golis qaybteedan Ibrahim waxa uu madaxweynuhu soo jeediyay in ardaydani maanta ka qalin jabisay jaamacadda ay ka faa'iideystaan aqoontaas ay barteen isla markaasna ay iyagu u soo saaraan waddankooda waxyaabo badan oo waddanka wax taru leh waxa uu ugu baaqay dhalinyarada reer Soomaaliland inay ka faa'iideystaan aqoonta taalla jaamacadaha dalka isla markaasna ay iska ilaawaan jaamacadaha dibadda aniga ee waqtigeena socdaba farxad weyn bay noo tahay annagu maanta halka joogno magaalada Burco inaanu jaamacadda Golis halka kala soo qayb galno qalinjabinta ardayda dhamaysatay imtixaanaadkii loo baahnaa ee graduation ceremony-goodi uu maanta taagayaan joogno ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu shaaday gudoonsiiyay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer iyo weliba shahaadooyin kale oo maamulka jaamacaddaasi ay ugu talagaleen shakhsiyaad ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan xildhibaan Waabeeyo iyo xildhibaan Cali Reexaan maamulka gobolka gudoonka waxbarashada gobolka iyo shirkadaha Daabshiil iyo Telesom kuwaasoo ay sheegeen inay ka qayb qaateen aasaaskii jaamacadda horumarka gobolka iyo kaalmooyin badan oo ay jaamacadda ku saacideen waxaana munaasabadaasi ku soo dhammaatay jawi degan oo farxadeed qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay maanta jaamacadda Golis Burco ee shahaadooyinka ka qaatay ee uu madaxweynuhu guddoonsiiyey iyagoo dareenkooda cabiraya iyaguna waxay yidhaahdeen raxmaan raxiim runtii magacaygu Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis University maanta ee shahaadooyinka qaatay digrigii koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliland oo isagu shahaadooyinka aan nasiib u yeelanay inuu markii ugu horreysay reer Burco shahaadooyinka ku guddoonsiiyey jaamacadda Burco iyadoo hore madaxweynaha ku xigeenka iyo uu sii rawsoo dir jiray waxaan mahadcelinayaa waalidkay dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Golis waraxmatullah magacaygu waa Amaan Cali Jaamac waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa MSAT-ga ilaahay baa marka hore mahad leh marka xigtana waalidkay baa iska leh dhammaan ardayda waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal waa markii ugu horreysay ee jaamacadda Golis Burco xaflad noocan oo kale ay ugu sameyso dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda jaamacadda Golis qaybteeda Burco noqonaysa dufcaddii 8-aad ee ka baxda guud ahaanba jaamacadaha Golis Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan Mustafa Teacher shabakadda caalamiga ah Al Wanaag News magaalada Burco